ay ku qalabeen ciidankeenu ila haddana wali ku jira een kida ku jira aad iyo aad ayaan uga mahadcelineyna waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin sidoo kale waxaan wax barasho ka helay dhammaan ciidamadayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay wax barasho waxaa ka mid a Maraykanka waxaa ka mid a Turkiga waxaa ka mid a Saudi Arabia Masar Kenya waxbarashada Uganda waxbarashada soo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waxaan rabaa halkan baaqi yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed culays aad u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca baalka la yidhaah maandooriyaha maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno ciidamadu ay ku jiraan wax badan ayaa ciidanka uga hallaabaya waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado kambeyn ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado laga qaado test jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriyayn kale waayo ganacsatadina way soo dejisaa magaalooyinkana waa lagu beeraa oo wuxuu u socdaa taasoo dhibaatadeeda aan ka aragnay gudaheenna waxaan bilownay annagu haddaan nahay ciidanka xoogada Soomaaliyeed askarigii tababar inuu gala rabo askarigii in koorso loo dira u socda sarkaalkii koorso aadaya sarkaalkii xil loo magacaabayo dhammaan waxaan qaadnaa testi testigaasna waxaad moodaa in ciidamada ku haraya ama uga haraya mustaqbalkooda inay aad u fara badan yihiin waxaan leenahay marka haddii uu jiro baasaboor haddii uu jiro ID haddii uu jiro fara la qaadayo haddii uu jiro wax walba in looga dhigo condition in la qaado haddii kale dalku wuxuu khatar u gelayaa baalka la yidhaahdo maandooriyaha aad iyo aad ayaan arrintaasu dhibaatada ciidanka ay ku hayso waxaan dareemaynaa annaga sidaan u bilownay muddo 3 bilood ayaa laga heli karaa testigaas oo kaadida laga heli karaa wixii ka dambeeya ninku inuu soo dhaqo dibna uu ugu soo noqdo mujtamaca waa suuragal laakiin dowladdu xuquuq kasta ay bixinayso waxaan codsanaynaa amaan soo jeedina si baalkaas looga hortago admissionka jaamacadeed xataa lagu xiro secondary schoolka lagu xiro meel walba lagu xiro ciidanku waxaan ka helnay saraakiil qiimo badan oo loo tababaray special loo tababaray ee aan rabnaa in xil loo dhiibo xilkii hortiis markaan qaadnana waxaan ogaanaa inay mataqaanaa maandooriya uu ku jiro jirkooda marka midaasi ta ugu weyn ee aan rabay inaan gaarsiiyo guud ahaan mujtamaca iyadoo ra-iisul wasaaruhu meeshaas fadhiyo aadaan mataqaanaa arrintaasi mar walba ay niyadda iiga jirtay waxaan rabaa dowladaha aan saaxiibaannahay tababarada siiya ciidamadeenna aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa waxaan rabaa ciidanka xoogadaha Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dagaalada ama kuwa haddaba ku jira waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo.